kaasi oo loo qabtay munaasabad aad u ballaaran. Haddaba qaabka uu dhacay duubka ugaaskaasi waxaa warkan nooga soo diray wariyaha telefishinka Universal ee magaalada Jabuuti, Cali Cabdillaahi. Habeesha Ciise waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee ku nool kuna dhaqan degmada Geeska Afrika, waxayna beesha Ciise markii ugu horreysay yeelatay ogaas muddo haddan laga joogo 16 qarni sida la rumaysan yahay. Habeesha Ciise marka ay qabanayso ogaas cusub lagama qabto qabaailka ay beeshu ka kooban tahay oo dhan, balse sida uu yahay uu dhigayo dhaqanka ee beesha Ciise waxa u gaar oo laga qabtaa ogaaska qabiilka la yiraahdo Wardiiq, gaar ahaana reer Xasan. ogaaska beesha ciisaha marka la qabanayo ee loo dhaqaaqa qabashadiisa waxaa la xulaa guddi ka kooban 4 iyo 40 xubnood oo la yidhaahdo gandi, waxayna fadhiyaan muddo 6 bilood ah meesha la yidhaahdo waaruf oo 70 kilomitir ku dhowaada kaga beegan dhinaca waqooyi magaalada Diridhabe. Marka la qabtay ee la calay masaaro ogaaska beesha ciisaha waxaa lasoo mariyaa guud ahaanba qabaailka ay beeshaasi ka kooban tahay iyo 12 galin iyo 12 duxood ee ay degta beesha ciisuhu. على مساركه قدام بيا إغاز كباشا عيسوها وحا أي كدعدا مقالة السيلة عي وقويقة سومالي الله هل كاسي أو كن نقضو إغاز بوحا كلنا وريقو حلكا ogaas nimo ogaaska cusub ee haadan lagu guda jiro calaamada saarkiisa ee tababulshaha lagu jira Mustafa Maxamed Ibrahim ogaas waxays waxa uu dhashay sanadkii 1992 waxauna ku dhashay magaalada Diridhabe. waxaana si rasmi ah loo qabtay 3 bisha September sanadkii aynu kasoo gudubnay. waqtigaas oo da'diisu ahayd 17 jir. ogaaskan cusub ee ogaas Mustafa Maxamed Ibrahim waa ogaaskii 19aad ee soo mara beesha ciisaha, waxauna ka dambeeyey ogaaskii isaga ku horreeyey ee la odhanayay ogaas Xasan Xirsi Allaha u naxariista ee ku geeriyooday magaalada Diridhabe sanadkii 1994. beesha ciisuhu ogaaska waxay u aaminsan tahay oo ay u yaqaaniin aabaha nabadda iyo kala dambaynta iyo weliba ka wax waliba u go'aamiya. arrinkiisa koowaad ee uu ku dhaqaaqayna waxa ay tahay inuu ka dhaqaaqo uu ka shidaal qaato dhaqanka iyo diinta Islaamka. waxa koowaad ee ogaaska looga baahan yahay waa arrimaha ducada iyo allabariga marka ay dhacaan masiibooyinka sida dagaalada iyo abaaraha oo kale. marka ogaas cusub la xulanayana waxaa lagu dhaqaaqaa dhowr arrimood ay ka mid yihiin in la raad raaco taariikhdiisa iyo weliba noloshiisa. waa in laga ilaaliyo qofka ogaaska noqonaya inuu ahaado mid ku soo jiray falal xunxun, waa inuu noqdo mid anshaxiisa iyo asluubtiisu ay wanaagsan tahay, laguna aqoonin nin dambi farwa balse u badan dhinaca daacadda iyo allabariga haba yaraata da'diisu yeen. sababaha loo xulanayo ee 17 jir iyo da'da ka hooseysa loogu xulanayana sida ay odayada dhaqanka beesha ciisuhu noo sheegeen waxaa ka mid ah in qofkaasi uu yahay mid dembiyadu aanu ku badnayn oo aanan gelin dhibaatooyinka ay ka mid tahay dhagarta oo kale. kii daramadu ku baxaysa inuu alla ka dhiga aamiin dha kii roobka lahaa ilaa inuu ka dhiga aamiin dha kii dad iyo dunyaba ku ballaadhanayna inuu alla ka dhiga aamiin dha kii cadaygu jeela ugu baxaya inuu ka dhiga aamiin dha kii barbaarkiiyo bartaba loo waaya inuu yaa ka dhiga dha aamiin dha kii samadu roobta ay aamiin dha kii gaalka dhalaaliya aamiin dha kii hadhkiisa la jooga aamiin dha kii hadalkiisa la maqla aamiin dha kii la maqla la xateen la awrin aamiin dha. علي عبد الله يونيفرسال تي في.